بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. سحبتي دقالي اكو حلو يوتيوب شانل كيفيس بيتش هي قفل بفيديو وانا قاعد دمانت كل جنيد الكين ولا لي قالي ان شاء الله وحاني كسر وين اسم راجع ديال اليوتيوب شانل ديال فيس بيتش انت اصحابي اللي سروا اصحابتي نوع صب اكو على اليوتيوب شانل كان فيس بيتش المقلد يولي بقى برامج دين ولا شيء ده مولا كي سوماليت هذه تايمر كو ريس دار كيس فيديو سي مقلد يولي برامج دين وحان كاسنا شانل سبسكرايب ريدو سلسله بالك فرصه لصوت فيديو كتب بيان صور دون ان شاء الله دي لانه سياسة لما دور عليه وحنا كعصرنا فيديو سي شير جريسان لا جريسان كمنتنا يربطنا إن شاء الله دي لازم هاي المعمننا إن اليوتيوب كي جل هذا الشان يوتيوب كي ودي جل هذا الكريسان فهمتين لغة جوني ولغة الله جت إن شاء الله دي لازم وحد كل هذا الإنسان لغة لايكس كي يتكون هذا الإنسان إن شاء الله دي لازم أدي يعني كيوم هذا علنا فيديو هاد قدام بيه لايكس شو أدي يسرين and recommendations كتدكو اسمعين أمريكا عتفيرسا and analytics كأمام بشه een warbixinta dheeraadka oo kugu siinayo runtii markaan fiiriyay dad badan ayuu bandhigay calaashan oo videos kala daawaday waayo video ayaa aad loo laagray insha Allah diilaad marka habeen kama dhibeyso qof walba video soo booqdo oo aan dis laagray waxaan ka rabaa insha Allah diilaad inuu laagray diilaad ma dad dis laagray do waa wax kala day waa sheekh kala ma fahanti laakiin hadii aad insha Allah diilaan video keshid insha Allah laagray aad yahay kaan samaya arintaas aad yahay muhiim ayuu tahay runtii okay een xalay sida la socota waxaan sameeyney amaan ka hadalnay in qaababka lagu yimaado ee wadanka Canada lagu yimaado een waxaan sheegnay noocyo kala duwan ayaan ka hadalnay waxaan balan qaadnay inaan ku bilaabi doono insha Allah hadii la ima visitor visa ama qaxootiga inaan ku bilaabi doono insha Allah hadii la imo een caaw waxaan ku aansaday inaan ka hadlo qaxootiga sababtan waa waxa waa hadda visitor visa Canada een lagu ma iman karo oo wax tourism ama macna maxala dalxiisiyala ama dad soo booqana hadda ma jiraan wadan kan waa la joojiyay een qof ayaan waxaan arkay dhahaayo een macnaheedu waxa laa commentary ku soo yiri een waxa waa noo dul martaan ee noo ma sheegtaan een insha Allah hadina commentary ski meel aan soo dhig doona een walaalo hadda shalay xal waa dul maraayo sababtan dul maraayo waxaan qaababkii dhan ayaan rabin in soo een kadibna si detail mid walba aan uga hadalno mid ayaan rabaa maanta inaan soo insha Allah hadina caawa wax walba een xil walba aad ku tahay insha Allah hadina kaasi detail ayaan ku hadli doonaa qaxootiga ayaan ka hadli doonaa si guud ayaan insha Allah diilaad ma wada taaban doonaa kadibna hal arin oo dadku isku ku baraarugsaneen qof ka hadlayaan aan arkinayaan insha Allah diilaad ma aan safinti qof kasta oo qaxootiga adduunyada sheegta in UNHCR waa inuu UNHCR waa inuu ku macnaheedu maxaa lahayd ku abtirsadaa oo kaar ka heystaa macnaheedu maxaa lahayd ay register gareeyaan okay yaa qaxootiga barnaamij kale ayaan ka sameyn doonaa insha Allah diilaad ma laakiin hadda waxa waaye saddex qaybood ayuu macnaheedu maxaa lahayd qaxootiga wadanka Canada sida lagu yimaado saddex qaybood kala duwan ayaa lagu yimaadaa mid waa pure and private funded way oo dadka caadiga ayaa dadka keeno aniga iyo adiga iyo dad kale oo kala duwan ayaa inta isku yimaadaan ayaa dadka keena waa sida group 5 oo kale wax noocaasa waa private funded ayaa jira mid kale oo Quebec ka jiraan waa jira oo group 5 ka lamid ah Canada wax walba program walba oo ay leedahay dowladda Quebec si gooni ah ayuu leedahay Quebec dowlad kale maaha waa macnaheedu maxaa lahayd maamul goboleed ka tirsan dowladda Canada waa marka Quebec badanka sharciyada states ka kala way ka duwan tahay oo macnaheedu maxaa lahayd isku si calaashaan maaha een waxa ka duwan waxa waa luqadda way ka duwan yihiin oo French ay ku hadlayaan iyo Faransiiska ay ku hadlaan sidoo kale ee baaxahan oo dhul ahaan waa ka weyn yihiin een marka sidaas ayaa badanka een macnaheedu maxaa dhaqaale ahaan runtii aad uma boorna ayaga marka si gooni ah ayaa ayaga loo dhaqaaleya oo haddii aragto saalo kale Quebec skilled worker jiro Quebec oo group 5 ka gooni ay u leeyihiin jiro wax noocaas ah jiro okay marka Quebec laga reebo oo asaguna leh barnaamijkan waxaa jira saddex sida aan sheegay aan mar labaad ku noqday mid waxa waa pure private funded oo macnaheedu maxaa lahayd si qofka aniga iyo adiga iyo qof kale inta isku imaano shan qof ama saddex qof waa Quebec een Canada inteeda kale waa shan qof intaan isku imaano waa sababta loo yiri group of 5 laakiin Quebec waa group of 3 intaan isku imaano ayaan dawladda la xiriirina oo process bilaabina oo dad qaxootiga keenina ayadoo xitaa dawladda iyo UNHCR iyo wali aysan buuxsheeda bilaaban ayaan macnaheedu marka hore aan dadkii u apply gareynaa oo leenaa dad noocaas aan keenina qaybna waxa waaye qayb dawladda iyo macnaheedu maxaa lahayd communities ku ay macnaheedu maxaa lahayd isla sameeyaan oo ah blended oo kale blended waxa leedahay waxa laba qaybood ka kooban oo dawladdiina waxbay ka wadaa privatena gooni ay ka yihiin marka qaybna waa kaas qaybta ugu dambeeyada waxa waa qaxootiga caadiga ah oo aad taqaano sida macnaheedu maxaa lahayd in kafaaliyo kale laga soo qaado sheeddeer laga soo qaado xiriyaha qaxootiga oo macnaheedu maxaa lahayd UNHCR ay leedahay laga soo qaado
ومعناها سدحت قيب أوضوع مركا إن شاء الله هدي له مجرون فايف وح بدنا يان كهذاني إن قحوتيه كلا سيف عن ما أن تتعبن وهاي وواحد كحيرنه ويحير يو إن سي آر إن شاء الله هدي له مو هدي له بعض الوقت هذا دونا لكن عاو حرم إن دول استاج إن شاء الله هدي له قيب تبلندر كأ وعندك أقوم بدنا يسمع ولا حين أديك أيه بلاوي كريس بروسيس كا إن أديك يدلال كا يكو حيرنته si normally inaad adigu un bilaawdo maaha laakiin waa macquul inaad adigu bilaabi karto waxaan idin siinayaa contactska ee macnaheedu waxa la waxaan idin siinayaa meelaha aad kala xiriiri karto waxaan idin siinayaa sida aad u raadsan kareysaan waxa soo raadin siinayaa insha Allah hadii laadmo en marka waxa weeyaan sidee u shaqeeyaan marka sidee u shaqeeyaan waxa waay en aan ana arintii ka xalashaan ka dagaalamay ahayd waa dul martiin sidee u shaqeeyaan waxa waay en qoloyinka communities ka community هذا مقصده حواي و organizations كه organizations تكون business كمان وحواي كولا كنيسة ده كله Islamic centers كه كله and صاروا كله وحاجة كرا Eritrean community in Canada Somali community in Canada and Ethiopian community in Canada مثلا جدا and Islamic centers كه وحصل ضد كيني كرو and وين ترى ضد بدن المسلمين آه أو معناها محلها هي سنترس بدن المسلمين وتط كهنو ملاس كسوق هذا كسوق سوريا كسوق هذا مركز ذي كوه حرنتهاي أذو هذا يجي أنت الحر يلتقى ترى ذو أرنتا صحيح ستو كونتاكت سكواد هيلي كريس أنت الحر ترى أرنتا صحيح ستو وحر رأينا إني ما ذو أذو سات وضع على سو علشان وحوتيهم ودن هيب القوة هاي ونور نوع صحيح ستو أيق الحر يلتقى إن شاء الله دي لها المواد كل يبو حواي مرنا وين فرمانا ملينا يا لكن واحد إن هذا ويبسات كأيانه كارك دونا إن شاء الله ديلا واي ووا ووح هذا في ربنا سنترس كأدي بدين كوميونتس كأدي بدين وأنا أرك دونا ديلا إدمو مركا قل قيبت بلندد كأيارنا إن كهذا إنه وحنا نتو سيادتك وحكينه سنترس كوحكينه ميلها تكل حريك كرتو ويبسات هذا سيادتك ولا تسكرتو أيان نسير إن شاء الله ديلا من إسلا صعب أنا سن وحنا كرب أصحابي وحدي عن إنيش يا مركا سينات كل خاضان بفنتين ما أهل وحدي إن بري أي معنى محله مردل مخضان لكن حال رباني أنا أرنو مرا عن صوص عرني ده دو حرات سدا هذا دو حيوتك وتاو ده مدا نور هذا كوه هذا طينا كل ده إيميل له حرات سدته ومعناه على كونتاكت سكود هذا سيد وهذا حتى أدرته إن هذا صو دي أشر وصو درته معناه محل هاي إن أدرس كود وصو درته ترى ده وراق صور ديبته وترى ده علشان ديب كاسة هستا وحصلنا يعني إن شاء الله دي لا مصرف يرد وأنا أصير شعر وأنا أحسن إن كمبيوتر كيان هاد جوري إن شاء الله دي لا مو أنا ذيك تسد وأنا وحنا أصير شعر وأنا أحسن إن شاء الله أوكي مركان إن شاء الله هدي لنا صحابي وحن نشدونا سيدي عن بلنقة عظيبة عن وحن كتشدونا إن شاء الله هدي لنا بوبسات كأن اللي كتشدونا إن كوميونيتيز كتتك كأنه عم إسبونسر كريو عم معناه محلها يقو تاكل أيو دتك إن قحوتي هانكو كأنه أيو ودك كندا إيو وربحنتو ده يعني نشدونا مالها أكيل كرتان سيدات كباري كرتان يعني نشدونا إن شاء الله هدي لنا مركان شان كندا دوت سي أي سيدي عاد إنه إذا ينقرينا وكل سنة إنه بوبسات كأن تيجينا إن شاء الله هدي لنا كتب بوبسات كوا بلارين سيدنا شايفني waa taxi oo ka hadlaya shaqooyin oo ka hadlaya travel and tourism oo ka hadlaya benefits health business and industry oo ka hadlaya laakiin anagu waxaan ka aadinaa mar walba insha Allah hadii la idmo immigration and citizenship ayaan ka aadinaa qaybtaas okay kadib hoos yaani maaneyna waxaan ku dhufsanaynaa oo waxaan interested ku nahay caawa refugees ama asylum ayaan ku dhufsanaynaa insha Allah hadii la idmo okay kadib waxaad imaaneysaa hoos how measures ee qoranta refugee gaad ku soo dhufatay refugee aan asylum ku soo dhufatay warbixintaan hadda akhristo ku aan faa'iisa laakiin anuu meeshaan u socdo waxa waa how Canada's refugee system works meeshaas ku dhufo kadib markaas hoos soo socoto insha Allah hadii laad ma links far badan ayaad arki doontaa laakiin ku aan odhan iska group 5 ka kala ka hadlaya community sponsors ka hadlaya and kan blended ka kan sheegay waa dawladdi iyo and private and qoloyinka private ka haya ayaa is caawinaayo oo dadka keenayo laakiin kaanu socono waa kan waxa la yiraahdaa and sponsorship agreement holders waa dadka dawladda Canada la hadlo waa qoloyinkan aad meeshan ka arkaysaan oo la yiraahdo community sponsors waxay caawiyaan dadka ayaga caawiyo ayaga ayaa dadka keeno mi fahanti marka sponsorship agreement holders ku waa dadka dawladda intay la heshiyeen wa agreement holders dadkii waxay dawladda waxay ka heystaan license ama waxay ka heystaan shati inay dadkeeni karaan inay dad u dacwo karaan inay dhig karaan dadkaas aan keenina ee number cayiman inay leeyeen in kala ma aqaano laakiin kulleyba ayaga ayaa dadka keeni karo okay en dadka laga rabo iyo wuxuu rinadu intaad isku wareerin nambaradooda raadso emailadooda raadso la xariir
qof qaxooti aan ahay dhibaatadaas ay haysato, macnaha maxaa la caawiya ugu yaraan 100 of 100 haddaad intaad email u dirto ama telefon, haddaan anigu warbixintaan haysan lahaa markaan Afrika joogo waa samayn lahaa walaal. Okay, so sponsorship agreement holders aan ku dhufanayna insha allah haddii raadmo. Marka waxaana laga hadlayaa who can become an sponsorship agreement holder, how to become, macnaha maxaa la sida loo noqdo, waxaa soo dhaya train ayay qaadanayaan, laakiin hadda meeshaan ayaan imaanaynaa. Find dadka degta sponsorship agreement holder, qof wax keeni kara informationkiisa meeshaan ka hel ayaa lagu leeyahay. Okay, meeshaan ha ku wareerin, meeshaan ta ku wareerto, meeshaan waxay noqonaysaa ayagu markay wax apply gareynayaan oo ayagu ay raadsanayaan lessonka waa, marka ha ku wareerin meeshaas. Adigu waxaa tiraa find dadka hadda kor horeba loo apply gareeyey, macnaha maxaa lahay loo shatiga loo siiyey ama agreementska heesta ayaad meeshaan ka arki kartaa. So dadka meeshaan waxaa waa hel ama macnaha maxaa lahay arag dadka heesta agreementska dowladda Kenya ka heesta in dad keena ku dhuf find. Okay, marka meeshaan ayaad imaanaysaa. So majid waa stateski, state walba qolooyinka meesha jooga ayaan fiirinayna insha allah diilaan, state walba qolaa ka tirsan. Su-aal kale, hadda Alberta, British Columbia, Manitoba, wixii stateski oo dhan inta ku yaal. Waxaan ku hormarinaa marka hore Albertan bal ku hormarinaa oo gobol weyn ah. Qolooyinkan la yiraahdo waaba ku anaaba Soomaaliya ugu horeeya, Alberta Somali Community Center. Soomaali in kasta oo iska yihiin dad laablaab badan, haddana waa la xiriiri kartaa. Sideed ula xiriiri? Koobi aad leedahay, informationkooda kale meeshaan kuma qorna, laakiin haddii aad rabto kale tusaale, waxaad ka diraysaa haddaad rabto inaad si toos ula xiriirto, waraaq u dirto, waa kaasa adresskooda. Waraaqda intaas ayaad ku qoreysaa, ma fahanti? Waraaqda intaas ayaad ku qoreysaa, magaaladuna waa tanaa ay macnaha maxaa lahay joogaan, saas ayaad u diraysaa insha allah haddii aad dad waraaq ama macnaha maxaa lahay si toos inaad u xiriirto aad rabtid. Emailkooda inaad la xiriirto haddaad rabtid, meeshaan ayaad soo koobiyeynaysaa, ilaa waa magacoodiya. Kadib saan ayaad leedahay, Google-ka ayaad tegaysaa insha allah haddii lahayd Mr. Google aa ku caawinaya soo maaha. Okay, marka based ayaad leedahay insha allah haddii lahaydmo, magaaladuna waa tanaa, marka meeshaas ayayba joogaanba. Marka insha allah haddii lahaydmo, information code iyo dhinaaba meeshaanba ku yaala, soo ma aragtaan? Inkastoo soomaalidu website-yadooda iyo iska cadilayihiin, xitaa YouTube Facebook-gooda inta ah Facebook-gooda aan aragno, haddii oo macnaha maxaa lahay nambaro iyo meel lagala soo xiriiro iyo contact centers ay leeyihiin. Okay, malahan waan ka noqonaynaa ayagiyaanba baaraynaaba, waan noqonaynaa. Marka wax haddaad u baaritaan sameyn, waxba fadhigaa kuguma imaanayaan, ma fahanti? Marka haddana Google-ka nagu celi, warbixintooda ayaan si fiican u baareynaa insha allah haddii lahaydmo. Website inay leeyihiin in kale ayaan fiirinaynaa. Non-profit organization waaye, waan fahnay muslimka Albert Community Center kaasaan ku dhufsanaynaa. Ma aragta hadda calashan waa kuwan outside Canada, outside Canada joogaa leh. Okay, waa kuwa numberkoodu waa kaas, waad qoran kartaa, waad la xiriiri kartaa. Emailkooda meesha ku yaalla waa kana, macnaha maxaa lahay adresskoodiina waa kan, waa kanaa, saasaad ula xiriiri kartaa. Waa kuwa ama maahane hadda muxuuna tusaayay tusaaloo kale contact owner, tusaaloo kale waa kanaa, waad la hadli kartaa. Magacaagaad gelinaysaa, emailka ayaad gelinaysaa, message aad gelinaysaa, waad u diraysaa, wariga soo gaaroy ayaad leedahay. Waa isfahanta sooma? Marka waad caawinaysaa oo caawimaad ayaad weydiisanaysaa, waxaad leedahay calashaan caawiya oo inaad dowladda Kenya aad ka haysataan license ayaan ogahay, inaad caawisaan ayaan rabaa ayaad leedahay. Soo ma fahmin? Qof meeshaas qaxooti ku ah oo dhibaataysan ayaan ahay, caawiya min fadlakum, way ku caawinayaan. Haddii aad kasoo tagto, anigi Soomaalida maba aadeenba, Soomaalida waa dad iska laablaab badan, inkastoo dadku aysan isku mid ahayn, haddana hadda qolooyinkan oo kale waa qolooyin saan umaleynayo diimeed maaha. Haddaad adigu diinta aad qolooyin diimeed inaad ku dhacdo haddaad rabin, Ethiopia fiiri, Ethiopian Community Association oo kale daday keeni karaan. Qolooyinka orthodoxka waa diinay haystaan waaye, daday keeni karaan. Adigu qolooyinka diimaha iska ilaalinaysaa, iyo qolooyinka communitieska wadamada goonida oo ah soo kale, Eritreanka oo kale, Eritrean unbay keeni karaan, Eritrean
إريتريان بكيني كران كوانو كلوا الله هذي كرتا سمعت كنديان إنترناشنال إيميجرنت أند ريفوجي سبورت أسوسيشن ملاحظ معناه على واحد يرى ودن جونيا ما مركا هذا كواسة السوق هذا نو أني ما نو إن جوجل كاني ما نو إن ساسياد إن شاء الله دي لنا هذا دي وكوسة ما يكرتا إن شاء الله دي لنا وحاس خدي دانا إن هوس لينكس كوسة قرا إن لكن حكوفي عن هذا ويند وحرز سو وهذا دو إن عاد سعد سميس إن شاء الله دي لنا أوكي أكون سوامي الكنديان إنترناشنال إيميجرنت أند ريفوجي أسوسيشن سوامي أوكي كونتاكتس وكواس إيميل كو الحريري والله خلي واحد لذا help in those who cannot help themselves وحوا وحي عاون عيان تتكا عان أيوكو عاون كرين وأيوكو كندي إيما كرين وعان أيوكو وحون سميسة كرين سوامع مالكا مقا عاقيات كوري مقا عاقيات كوري إيميل كاقيات كوري نمبر كاقيات كوري what can I help with okay email ka ku qori marka aad diri taleefannada kala xariiri hadii aad rabto insha Allah hadii laadmo sidoo kale waxaad la xariiri kartaa in magaaladaas ay joogan magaaladaas waxaad la xariiri kartaa sidoo kale magaaladan kala halkaas aad kala xariiri kartaa magaaladan kala halkaas aad kala xariiri kartaa waad la hadli kartaa ma fahantaa aniga qof saas oo dhibaateysan oo macna waxaan la caawiyo rabaan ahaan dhig kartaa aad la xariiri kartaa okay haddii aad xuduud ku jirtid okay sidoo kale eritreyaanka waxaan iska dhaafayaan ku dhahay laakiin meelo badan ayaa jira wadan gooni ah wax gooni ah iska dhaafadi oromado kale waa ayaga iskeenaya Soomaa Eritreyaanku Orthodox Eritreyaanku ayaga iskeenaya Ethiopian Orthodox okay first alliance church waa kaniisad waayatan Soomaali kaniisad waayatan ma ilaab tii marka okay Islamic family and social service association waa la xariiri kartaa wixii ku dhahan arag adigu macnaheedu waxa la inaad qaado een talaabti aad laga rabaa ma fahmin okay een kadib albertan ka baxayna british columbia balaad british columbia sidoo kale kuwa kala jiro bc muslim association wa muslim association malahan wadan gooniya waxa adiga wadamada goonida ah goonida ah iska ilaali armenia kala waxaan armenia waaye angolian miya wax gooni ah maleenaya and city of refugee taasoo kale waa wax fiican baad raadin kartaa muslim association oo kala wad raadin kartaa meesha maxaa ku qoran cross cultural settlement service society gaaso kala wad baaran kartaa waadaan hadda hadda ku soo dhufano aan google ki aan website koodi ayuu nageynaya ku dhufo kadib markaad ku dhufato oo ku soo dhufan kartaa insha Allah hadii laadmo kadibna inta ayaad cultural awareness waxaan marka fiidiyo ugu badanayo aan wada fiirino marka waxaanu caasa iska buuxa fursado way badan yihiin Manitoba kale ayaa jooga Manitoba meel kasta Manitoba interface community waxa qolinka diimaha saddex gelinaya yiraahdo waay sidoo kale waad la xariiri kartaa hospitality house refugee ministry kaasoo kale la xariiri kartaa gaal ma gaal oo badami adikad sidoo kale qolooyinkaas haddii aad iska deysto wixii wax diin la xariirin taas iska deysid waxaad fiirisaa dadka caadiga ah qulxitiga caawiyo kala tusaale okay aan dib u noqono insha Allah hadii la hadmo markasta aan sheegay halkaas aad ku dhufanaysaa kadibna find ayaad leedahay kadib liiska ayaa ku soo baxay state card aad ku dhufanaysaa kan oo kale ku dhufsaad okay wax Soomaaliya ku jiraan ama muslimiin ah ama aan si gooni ah loo lahayn marka wad la xariiraysaa waxaad leedahay sidaas aad jirtiin aad caawisiin ayaan rabaa wixii adiga ku leekaada corporations hadda tan oo kale ma ahan calashaan wax oo diina ma aha wax macnaheedu maxaa la yahay wadan gooni ah oo gooni u ahna ma aha marka tan oo kale aad la xariiri kartaa waad la hadli kartaa oo contactskooda aad raadin kartaa sidoo kale marka la xariirtina waxba kaaga soo baxaya mi fahantay marka insha Allah hadii la hadmo aan dadaalno saxaabi waxa aniga aan la soo xariirinayo ama aan idin tusay waxaan rabaa inay wax ka soo baxaan fahantay marka kan oo kale ma badna immigration services association tan oo kale aad ii muhiim u tahay waayo wax diineedna maaha wax dad gooni gooni u ahna maaha okay aan fiirino okay express entry
families belong to that non-profit قاركود website ملح اوكي واكوانا مليدا migrant service association واكوانا ايغانا and واكوانا ميلو contact كيو كلا كلا حريري كرتا واكواز and contact كود واكوان عشان هي contact كود كيلي كريسا اوكي مرك ان شاء الله هدي لان مصحابي قدين قلت ذالا وذهلي كرتين information خير بان انين دعفي ان شاء الله هدي لان موحي كلا وادو باعتان وشوالوك باعتان يجلسوا حريرة خير بان انين دعفي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.